بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan halkan runaa inaan ku soo gudbino xaaladda galmudug gaar ahaan degmada Gurceel ay ku sugnayd barihii u dambeeyay. marka hore waxaan shacabweynaha reer galmudug uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday degmada Gurceel. waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynaynaa shacabka degmada Gurceel dhibaatadii ka soo gaartay duulaankii hubaysnaa ay ku soo qaadeen ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ahlu sunna wal jamaaca madaca wanaagsan adeegsata, balse aan sidaas ku shaqeynayn. ay deegaanadoodii uga kiciyeen, guryahoodii uga barakiciyeen. aad iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyeynaa shacab weynaha shacabka degmada reer Gurceel dhibaatadii ka soo gaartay. guud ahaan meeshaa dhibkii ka dhacay intii ku dhimatay waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana ilaahay u boogadhayo. runtii aad iyo aad annagoo arrintaas uga xun uga tiraanyaysan shacabkeennii degmada Gurceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday, guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada looga barakiciyey. waxaan rabnaa inaan halkan ugu dhawaaqno kasoo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee galmudug ay awoodo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda. xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaala ku jira, walowday roobna haddana ay hadda kudaeen roobkiina ay saameeyeen dadkii. guddigaasan waxaan saarnay. waxaan ugu baaqaynaa dadka reer galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu kasoo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay geysatay oo u soo gurmadaan. sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel. intaas kadib waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada in si dhaawacyada loo wada adeego service simanna loo sameeyo, iyadoon dhanna loo eegeyn. maxaa yeelay dadka waa dadkeennii, kuwa la qalday ee loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta Islaamka loogu been abuurinayo iyadoo dana gaara la leeyahay, iyadoo la doonayo damac shaqsi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona, in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay ahlu sunna wal jamaaca. umadda Soomaaliyeed ayaa ahlu sunna wal jamaaca ah, koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaatanaysa dan gaarana dadku u jeedaan. intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada la tusiyo. taa goobaha caafimaadkana waa sidaas. sidaad la socotaan baryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba iyagoo kale u gudbinaya fariimo ay kaleeyihiin dana qalloocan oo aad iyo aad u jaban. mowqifka dowladda galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadyah. waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel ay qabsadeen. waxaan intaa u gudbinaynay
كأت سنين جهك استمرني إني كبحان دقمذا قرآن دت كان أود أيام نبدو ده حسين لنا ده يدور لنا ده وحي أي قوان أو تبشا أنا أي سن نبدا كشكتان وشوشيان قريقة أي حق تاس بدل كيدي وحي قاتين إني لفيزيو أي حريق يدن خلقتان دقمذا قرآن أي نقر شيئان إني قبصدان ديغا نعصب أو حد حسلن دولد قلمدو وحي كو قصباناتي مركيسن وح إيسن استعجنين لباتدو دا إن إسدفاع دو تاسنا دولد قلمدو شعب كيدا إيداد كيدا يكون متشا محايا يلي وحي الدولان كويهين دولد نمدو دا نبدو دا عدالت دو دي شرعي ودي وجركو دا وحا عدينينا ونكو علينا موقف كالقلب دو قحية قف كستا مواد كستا او ريق قلب دو او تبا شقبا اني دقي ستو لا فري ستو لغاقن عيو وح كستا او حقو ليه هاي اما او تبا شقو ليه او تبا نيو وحاين ان دولد قلب دو مرن اقبلي الشعب كيه دي دات كيه دي نكوه قامسا حوق هب ايو قوري عارد ديس ان دات يدقان تلوو قبصدو لوو كالقويو قلب دوغنا لغو دولد نوية دا ايو اي شرعيات دي دا لغو سود دولو سيدا اسنا دمع شخصي لغو حقيقيو مناسب ايو كراس لغو راديو ان لشتو حابا لغا دكتو لان يرادو خير قلب دوغو قيمة بدا تاس ما اقبليسو قلب دوغ مانا تشيرتو ميال اي كسو عطي ادونك اي كسو غانيسو وحينا قلب دوغ كلام متهاي شعوبة عالم كي كلام متهاي شعوبة الصومالية كلام متهاي مانا جديني سي قلب دوغ وضحن الصومالي وخرسي دريق مدو انت تاسم غبحو ان وحان لسعنا لنعيوه قدال كتاقان لباتده قلم دو قارهان قلعا قسعوت او دعمين ايه او قعان سين ايه او صومالي اي اجنبي بالي ادبان غحونا ان ما انت اللواكوين كوبي اللواتهم ان اراغنو سي رقيس كاس ادادو فكريه oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dawlad goboleed walaalahooda waarna inta u dhaafimayno cadeymahaydeen hayna marka aan ka hadlayna waa soo bandhigayna saacad insha Allah ugu dambayn bulshada reer galmudug dhammaanteen waxa noo taala inaan gacmaha is qabsano hawlo waaweyn oo hor yaalan aan gudano way koob ka tahay la dagaalanka argagixisada way laba tahay in ay dalka ka dhacdo doorashooyinka heer federaal nagama leexinaysa wadada nagamaana duwayso inaan la dagaalanno argagixisada iyo inaan doorashooyinka dalku sidii lagu talagalay uga dhacaan insha Allah taala waxaan soo rajeynaynaa sidoo daarmayna guul wada jir iyo midnimo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh